kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeena ihi caawi ciyaaraha maxaa ka cusub hadii aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan janaalkayga subscribe saar laagi share iyo comment ka umarno marka koowaad waxaan ku bilaabanaa tababar Arsene Wenger oo haatan baaga muundaa sidoo kale waqti fiican u heysa taxriir kala duwan oo ka sameeyay kooxaha Yurub ayaa la sheekaystay wariyaasha Bing Sports wuxuu ka hadlay dabcan arrimo ku aadan kooxaha Premier League xilli ciyaareedkan horyaalku guuleysan karaan iyo sida uu kala awood badan yihiin Arsene Wenger oo kasoo muuqday Bing Sports janaalka caanka ee qadar xaruntiisa tahay ayaa wuxuu ka dhawaajiyay in Man City iyo Liverpool ay ku jiraan qaanad gaar ah dabcan kooxaha kale la barbardhigi karin salaamada wuxuu ka dhawaajiyay Arsenal ee kooxdu ku soo xigtay labadaas kooxood la tartami karto halka Man United iyo Chelsea ay xoogan u soo jeediyay asigoo ka hadlaya dabcan Arsene Wenger kooxda kubadda cagta Arsenal hore u soo leeliyay wuxuu yiraahday waxaan u maleynayaa Arsenal ee kooxda kaliya awood u leh in Liverpool iyo Man City la tartanta hadii macalin una Emre ciyaartoydu u heesto sida saxda uu kaga faa'iideysto sidoo kale Wenger oo ka hadlay Chelsea xaaladeeda wuxuu yiraahday Chelsea waxa uu agtay koox dhalinyarada ay ku badan yihiin sidoo kale ciyaartoyda lambaad uu adeegsaday badankooda waa arag ma ahan sidoo kale daafacoodana ma ahan kuwo tayo wanaagsan sidaa darteed wuxuu leeyahay Arsene Wenger Chelsea loolan horyaalka qayb ka ma noqon karto Manchester United asigoo ka hadlay wuxuu yiraahday United wali aqoonsa dhammaystiran ma aysan helin waxaan u maleynayaa tartanka dagaalka horyaalka inaysan geli karin inkastoo dhanka weerarkooda ugu wanaagsan laakiin sida guud United ma ahan koox awood ahaan horyaalka u tartami karto Man City wuxuu yiraahday waa kooxda ugu tarayda wanaagsan naadiga Premier League waxay haystaan ciyaartoy dhammaystiran farsamo ahaan iyo gool dhalin ahaan waxay haystaan xiddiga dhan walba gool ka abuuri kara Liverpool way awood badan yihiin dhankooda daafaca iyo dhankooda weerarka qadkooda dhexan waa yaqaan shaqada sida loo qabsado laakiin Liverpool meesha looga fiican waxa tii qadkooda dhexe sida Man City qadkooda dhexe kale ma ahan hal abuur badan ma lahan oo weerarka ma caawin karaan fursado badan ma abuuri karaan sidaa darteed wuxuu leeyahay Arsene Wenger horyaalka Man City ugu awood badan kooxda ku xigta waa Liverpool Arsenal ayaa soo raaci karto halka Chelsea iyo Man United oo tayadoo shaki ka muujina asigoo cilado kala duwan u yaala macalinkan waa aragga ah oo Premier League aqoon dheer u leh maadaama 22 sano uu soo maamulay kooxda kubadda cagta ee Arsenal Leonardo Bonucci ayaa u dabaaldegaya dabcan inuu soo galo 10 ciyaaryahan taariikh ahaan xulka Azzurri ugu safashada badan kadib markii ciyaaryahankan lagu soo bilaabay shaxda koowaad kulanka Italy ay la ciyaareen xulka kubadda cagta Finland kana tirsan sarreebka Euro 2020 hadaba Bonucci wuxuu galay kaalin 10aad asagoo xulka Talyaaniga u ciyaaray 91 kulan wuxuuna barbaray Alessandro Del Piero hadaan fiirno taariikh ahaan ciyaartoyda Talyaaniga ugu safashada badan waxa kaalinta koowaad ku jira ninka aan la gaari karin Gianluca Buffon oo 176 kulan u ciyaaray Fabi Cannavaro wuxuu ciyaaray 136 kulan Paolo Maldini wuxuu ciyaaray 126 kulan Daniele De Rossi wuxuu ciyaaray 117 kulan Andrea Pirlo wuxuu ciyaaray 116 kulan Denis Suárez wuxuu ciyaaray 112 kulan Giorgio Chiellini wuxuu ciyaaray 103 kulan ninka lagu magacaabo Giancinta Fajetto wuxuu ciyaaray 94 kulan Renato Bonucci Alessandro Del Piero ayagana ciyaaray 91 kulan Bonucci kulankiisa ugu horeeyay Talyaani uu ciyaaray wuxuu ahaa 3 Maarso 2010 kulan saaxiibtinimo Every Ever la galay xulka kubadda cagta Cameroon 9 sano kadibna waxa uu soo raga ciyaarahan dabcan inuu kaalin 10aad ka soo galo 10 ciyaarahan ugu safashada xulka kubadda cagta Azzurri ciyaarahankii hore ee kooxda Chelsea Dan Drinkwater ayaa dabcan fadeexa iyo Fairless ugu daray sidaas waxaan u leenaa Dan Drinkwater 6 nin oo aan la garanayn heebtooda ayaa garaaceen waxay ka garaaceen feeraha iyo wajiga sidoo kale lugta ayay ka jabi rabeen laakiin uu badbaaday oo qoobka ay halis ka gaartay sidoo kale tan markii ay nimankan garaacayeen Dan Drinkwater waxay ku hayaan lugta aan ka jabin qoobka aan ka jabin si uu samar dam u ciyaarin kubadda cagta shaqadan waxay salka ku haysaa ayaa la sheegay in Dan Drinkwater uu ka dulqaaday gabar saaxiib leh ciyaaranka lagu magacaabay Ingosa Nith oo u ciyaaray kooxda lagu magacaabay Scunthorpe United kana dhisan heerarka hoose ee Ingiriiska si darteed waxaa la leeyahay nimankan waxaa soo dirsaday ninka lagu magacaabay Ingosa Nith inkastoo cadeyn aan loo heenin sidoo kale Dan Drinkwater waxaa la sheegay booliska inuu san u dacwoon sida dadan ay soo daabacday warbixintan Drinkwater ayaa la sheegay asigoo magaalada Manchester jooga xilli habeen xilli dambe ama waqti dambe uu soo cabay kana imaaday gabadha dabcan saaxiibka leh ninka lagu magacaabay Ingosa Nith jidkeena u galay niman wajiga u qarsan kadibna ay garaaceen asigana uu iska dhacshaadii uu san iska dhicilnay lugta ay ka jibin lahayn si kastaba ciyaarahan qoobka dhibaato ka soo gaartay wuxuuna ku sigtay dabcan inuu lugta laga jabsho si darteed Dan Drinkwater waxa isugu darsantay in jug xoogan loo geystay oo la garaac lugtan laga jibin rabay iyo sidoo kale fadhiixadiisa oo banaanka la soo dhigay maadaama uu daba mareeyay mid ka mid ah ciyaartoyda xirfadlayaasha gudaha Ingiriiska xamaasha gabar oo saaxiib leh tababar Antonio Conte oo dhameystay 100 maalmood oo kooxda Inter Milan hoggaankeeda ahaa ayaa ka dhawaajiyay Inter Milan wax fiican inuu u qabtay sidoo kale tan shaqada aysan dhaweyn sheekadan uu leeyahay faan oo la fariin kama qodno Conte wuxuu hoggaanka Inter Milan la wareegay bishii May macallinkan wuxuu ku faraxsan yahay ama uu mahadceliyay maamulka Inter Milan ee uu keenay ciyaartoyda muhiimka ah oo dalbada sida Romelu Lukaku Diego Godin Alexis Sanchez xiddiga kale ee Inter Milan labada kulan ugu horeeyay Talyaaniga waxa uu soo raga shaqada dabcan inuu guuleystaan oo ay 6 dhibcood leeyihiin si
Chelsea lamid Antonio Conte wuxuu ahaan qal taagay bilaabashadii UEFA Champions League ayuu group aad ku jira macallinka wuxuu ka dhawaajiyay loolanka Inter Milan xil ciyaareedkan seeraada u gali doontay Champions League kale soo inuu isku dheelitiri kara wuxuu aaminsan yahay daafaca Inter Milan aad iyo aad u hubaysay markii la filay Virgil Godin iyo Skriniar inuu heesto sida guudi laa iminka Antonio Conte wuxuu leeyahay 100 maalmood Inter joog wax badan ayay hirgaleen laakiin macallinka wuxuu ahaan qal taagay markii laga soo laabtay gudashada waajibaadka qaramada in kooxdiisa ay guulaha meesha ka sii anbaqaayo doonto si lamid competition ka Europe ee diirada saara doonaan Inter Milan nasiib u aanan leenahay maadaama taageerayaasha Inter Milan uu hami badan geliyay Antonio Conte markii loo fiiriyay qaabka kooxda u diyaariyay saxiixyada uu sameeyay ee labada kulan ee ugu horreeyay ee qaabka ku furteen imika waxa la dhigi karaa Inter Milan wax walba isugu daba dhacsan yihiin dhinaca kale kooxda kubadda cagta Liverpool ay update ka bixisay dhaawacyada ciyaartoyda kale Alisson Becker iyo Naby Keita kuwaas oo dhawaanaha kooxda Liverpool ka maqnaayeen labadan ciyaaryahan qayb ka ah waajibaadka gudashada qaramada iyagoo xulalkooda dabcan ka haray maadaama in muddo ay garoomada ka maqan yihiin Jurgen Klopp ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda Alisson wuxuu yiraahdaa waxba kama jiraan wararka sheegaya inuu dhawaan garoomada ku soo laaban doono kulan qada ayaan wada qaadanay xaalad ahaan wanaagsan laakiin cidna ma oga waqtiga saxda uu garoon ku soo laaban doono waqtiga saxda Alisson uu garoomada ku soo laaban doono waxay ku xirnaan doontaa hadba sida uu caafimaad u helo laakiin wuxuu yiraahdaa maybe waxa macquul dhamaadka bisha inuu soo laabto ama horaanta October inuu soo laabto marka Alisson Becker soo kabasho degdeg ayaan u rajaynaynaa kala Naby Keita Liverpool laawac kaga maqantan iyo sidoo kale markii Super Cup-ka Europe la ciyaaray saacado ka hor ayuu ciyaareenkan ka dhaawacmay ilaa iminkana kooxda Liverpool kuma soo laaban waa 14kii Agosto wuxuu yiraahdaa waxaan u maleynayaa Naby Keita inuu soo kabanayo waxaan qabaa rajo wanaagsan oo ku aadan 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad oo kadib inuu soo laaban doono laakiin haddii ay dhahdeen sida saxda goorma ayuu Naby Keita soo laabanaya waxaan dhihi karaa ma aqaan xilliga uu soo laabanayo dabcan waxaa loo fahmi karaa Keita dhibaatada muruq uu ka qabo weli inuusan ka soo kabanin waxaana la rajaynayaa ciyaaryahankan dabcan inuu dib u soo kaban doono marka bisha September ay soo ilaato soo kabasho wanaagsan ayaan u rajaynaynaa Keita iyo sidoo kale Alisson Becker oo kooxda Liverpool muhiim u ah Stoke Michael Owen Alan Shearer ee baraha bulshada isku wararay markii buugi dhawaan uu Owen soo daabacay Alan Shearer wax kaga sheegay kooxda Newcastle United dana Owen wuxuu soo xushay kooxdiisa ugu wanaagsan ee kubadda cagta intuu ku jiray gaar ahaan xulka Ingiriiska ciyaartoydii kala soo muuqdeen kooxdana waxa dabcan qayb ka noqday Alan Shearer si aadartid Owen waxa muuqata dabcan inuu Alan Shearer libinta siiyay markii la joogo xulka Ingiriiska wuxuu u qabtay kooxdii Owen uu soo xushay xulka Ingiriiska kala soo muuqdeen muddadii uu ciyaaray wuxuu gool haya ka dhigay David Seaman oo Arsenal hore ugu ciyaaray jiray saddex daafac ayuu adeegsaday waxay kaliya John Terry Rio Ferdinand iyo Saul Campbell waa dabcan saddex daafac waqti aad iyo aad u qurux badan xulka Ingiriiska ku soo qaateen qadka dhexe wuxuu ka dhigtay Steven Gerrard Paul Scholes iyo Frank Lampard garbaha wuxuu ka dhigtay David Beckham iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Ashley Cole halka labada weerarkan uu ka dhigay Alan Shearer iyo Wayne Rooney waxay ka dhigantay marka Owen xaqiraad ma yaqaano inkastoo dabcan Alan Shearer isku dhacsan yihiin haddana kooxdii uu soo xushay ugu wanaagsan xulka Ingiriiska uu garoonka la galay Alan Shearer ayuu ku soo daray hadii aan si gaar ah u fiirino Michael Owen iyo Alan Shearer xulka Ingiriiska dabcan Dallas Barber dhiga Alan Shearer wuxuu ciyaaray xulka Ingiriiska 63 kulan wuxuu u dhaliyay 30 gool halka Michael Owen xulka Ingiriiska uu ciyaaray 89 kulan wuxuu u dhaliyay 40 gool ayuu u dhalshay dhanka koobka markaan eegno Alan Shearer wuxuu ku guuleystay hal jeer English Premier League Owen hal jeer ayuu ku guuleystay English Premier League laakiin Shearer waxa la dhaliyay koobka kale ee kamid ah FA Cup ku hal jeer Owen qaaday League Cup ku 3 jeer qaaday iyo UEFA Cup hal mar qaaday iyo UEFA Super Cup oo sidoo kale hal mar uu qaaday Michael Owen wuxuu Alan Shearer dheer yahay dabcan inuu ku guuleystay Ballon d'Or ama inuu noqdo laacibka Europe ugu wanaagsan laakiin markii la fiiriyo wadarta guud goolasha dhalasho waxa badan Alan Shearer waayeyse ciyaar Shearer wuxuu dhalay 379 gool halka Michael Owen uu dhalay 222 gool Owen wuxuu u ciyaaray kooxaha Liverpool Real Madrid Newcastle Man United Stoke City halka ninka lagu magacaabo Alan Shearer uu ciyaaray kooxaha ay ka mid yihiin Southampton Blackburn Rovers iyo Newcastle United haatan markii la fiiriyo waxay ka kala shaqeeyaan xarumaha kala duwan Alan Shearer wuxuu la shaqeeyaa BBC halka ninka lagu magacaabo Michael Owen uu la shaqeeyaa BT Sport hadaan fiirino baraha bulshada taageerayaasha ay ku leeyihiin Michael Owen ayaa badan oo 3.8 milyan oo taageero ayuu baraha bulshada ku leeyahay halka Alan Shearer uu ku leeyahay Twitter-ka 756,000 oo taageero ayuu ku leeyahay kooxda Real Madrid ayaa walaac ka muujinaysa dhaawac soo gaaray Luka Jovic kulankii ay dabcan Serbia wada ciyaareen ee Portugal ee 4-2 Serbia looga badiyay ciyaaryahankan daqadii 87-aad ayaa dhaawac soo gaaray waxaana la sheegay dhaawac soo gaaray aweed in haatan xilal kubadda cagta ee Serbia shaaca ka qaadan inuusan ciyaari karin Luka Jovic kulanka talaadada ee wajahan xul kubadda cagta Luxembourg si haddartay ciyaaryahankan 28 jirka waxaa loo soo diray magaalada Madrid si xaaladiisa caafimaad baaritaan lagu sameeyo Luka Jovic ilaa iminka uu saldhigan yahay Madrid markii loo fiiriyay in hadda ka hor ciyaarihii pre-season-ka Real Madrid ku usbaan dhaawac uu gaaray sidoo kale tan asigoo soo kabtay ka soo laabtay gudashada waajibaadka qaramada in dabcan ciyaaryahankan uu ka soo muuqdo kulanka sabtiga nagu soo foola Real Madrid ee la ciyaaran Levante La Liga Spain ka tirsan laakiin dhaawac ku soo baxay awgeed waxay ka dhigantahay in wali xaaladiisa aysan qumanayn sheekooyinka dhaawacyada markaan fiirino si lamid waxaa ka mid ah Samuel Umtiti ayaa xulka Faransiiska isaga baxay wuxuuna ku laabtay kooxda Barcelona si xaaladiisa caafimaad loo hubiyo tababare Didier Deschamps ayaa ciyaaryahankan ka saaray xulka Faransiiska oo kulanka Andorra ma ciyaari doono maadaama uu dhaawac qabo si aad darteed Barcelona waxay ku tahay walaac xoogan in ciyaaryahankan
كان عكت بيدق ودعوة عكس وجاري كولن كي فرانسيسكي ألباني وجهي أمتيتي وحان أوجي مدرر إنه جرام هذا كم قناه اللي عرات كهرنا كوح دي سبب باص وكهل واي حتى إنه على سلاح اللي عرات كان عصب باص أيوه الدونا عمل لورن أيوه قل الدونا لكن دعوة عصب إيسو جاري وحكا دجان تامر كلا تكلم أنت لين جلد إيجاد بيكي إني هو جام ياش دافع برشلونة إيسي أهان دونا دعوة داش قيمة بدن جود أهان برنامج كأني عاوي عيارة محاك عصب أنت هسيم كسو إلا لنا هدي آتي صاحب نقول عصب فضلا جنال كي سبسكرايب صار لايك شير كومنت كومرنا السلام عليكم ورحمة الله.